بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة لما أمد الصوماليات وحن ليه وحاد أخرستانين دستورك قضبك أفرتن إيتو الطبع wuxuu tilmaamayaa uu si cad u sheegayaa oo uu ka hadlayaa shuruucda ku saabsan xisbiyada dimuqraadiyadda kooma waloy koomada iyo joogsigu haddaba waa macno badan bay leedahay. doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka kooma waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saaro golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. sibini ninkii aqalka sare xiray ee qafilka ku jabiyo aday ku taala qodobka intaas ku dhaafaya. waan dhegaysanayay nin yiri waa inaynu la nimaadnaa nuclear option juxuha waa SSDF isagoo secondary-ga ku jira ayaa tolla ayay lagu yiri tolla ayay diibaa hoonku kaga degaya ninowna jabhad ha noqon nin jabhad noqday ma dhamma juxe wasiirkii daakhiligu ahaa dhaqan iyo dabeecad uu kula heshiiyo iyo ammaano iyo kalsooni ayuu waayey. hadda waa dowladdii magacowday laba shay baa iska galay markaa tolla ayadii SSDF iyo wasiirkii oo Axmed Ciise Cawade isaga bedelayoo wasaaradihii unbaa la kala bedelaye de waa isku xaafad waa isku garoowe. ninkaas isagu miyir male de waa kaa nuclearka inoo sheegay soo daa qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. waan arkayay sooraan iyo jawaan oo wada socda. sooraan iyo jawaan waa faroole iyo jurile. ulo mid baan idiin sheegayaa tacliinay waxba ha tarin. dadka ugu tirada yar ee waxyaqaan buu jurile ka mid yahay. ilaahow faroole wax sii waxay siiyeen. ilaahayow mid reer boosaaso ah wax sii waxay siiyeen. ilaahow cumar cabdirashiid wax sii waxay sii isagoo oran maayo ilaahow waxay sii. taariikhda jurilena barbaarinteeda Axmed Saleebaan Daflaa iska lahaa iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. kacaanku meelo ayuu habaar ka qabay oo waxaan waxba ahayn buu soo urursan jiray. waan dhegaystay waxba xikmada waan ka waayay aan ahayn heshiiskii Garowe 1 Garowe 2 Garowe 1 Garowe 2
maxaa ka khuseeya Soomaali maxaa ka khuseeya magaalo madaxda Muqdisho maxaa ka khuseeya war ma joogaan maanta xukunka qaar aad ceejisaan oo aad ku ceejisaanin Garoowe intaad ugu yeedhaan waa inaad wax fahamtaan shalay maalin tagtay weeye maantana waa maalin berrina waa maalin kale haddii alla idmo haddaydnan Soomaali u baahnayn amaana allah qodobkaana intaasaan ku dhaafaya waan arkayay tala kale markii la waayey oo siciidani qoraal ka dhammaaday oo siciidani hadal ka dhammaaday yaryarkii minashibaalatiga oo ay ku sheegeen baarlamaan anigu minashibaalati baan u aqaana golihii deegaanka weeyaan waa maamul goboleed wuxuu oo waraaqa soo saaray waxba kuwaa u jawaabi maayo waan ka waaya aragsanahay waan ka weynahay waan ka aqoon badnahay waan ka dowlad yaqaansanahay sida ay minashibaalatiga ku yimaadeen baan garanayaa waxay ku hadlayeen baan garanayaa waxa ka hadalsiinayay baan garanayaa waa junior waa elementary school kuwaana qodobkaana halkaas ayaan ku dhaafayaa waxaan kaloo arkay siciidani oo leh inay soo noqnoqoto ka hadalkeedu matalaada banaadir daw maaha wax kale kuma darin iyo haddii dee aanay kuwan warbaahinta habaarka qabaa aanay ka gooy waxba kaama gelin xamar matalaadeedii waa la ansixiyey 142 cod baa ansixiyey reer Puntland baa qaarkood kaga jireen qaarkoodna way dudayeen oo waxa aad qabtaa bay qabeen ku dhac iyo laab iyo kal midna ma ay lahayn kal baqday lahaayeen maxaa yeelay waxa laga soo qoray Garoowe waxayna rumaysan yihiin wixii Garoowe ayay idinka jiraan marka kuwaasoo kaleba in baarlamaan lagu soo daraba ma aha siciidani waxaan leeyahay waa 18 bilood baad waxaad ku jirtaa qalalaas muran ciilqab kalsooni darro cudurku haya aan dawadeedii lahayn halkaa adiguna ku jir weliba waxa aan rajaynayaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inaadan iman waayo waxaad la timaadaba ma haysid qodobkaana siciidani baan u farayaa shacabka degan Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo barigeeda waray tashada haddaad tashan weydaan daadkaa idin soo gelaya faroole waxba idin ma hayo siciidani waxba idin ma hayo cabdiweli cali gaas waxba idin ma hayo cumar cabdirashiid waxba idin ma hayo ilaahay waxaad ka baridaan nimankii siyaasadda idinku jiray Muuse Boqor lahaa cabdirasaaq xaaji xuseen lahaa cabdulaahi yuusuf lahaa inuu dee ilaahay qabriga ka soo saaro suuragalna maaha lama sheegin taariikhda diintuna iyo shareecaduna ma sheegin qof dhintay oo soo noolaada waxaan uga jeedaa waa dunteen intaad dunteen bay haddana idin sii dumiyeen kuwan
lacag bay raadinayaan lacag qof ka fikiraya masiirkiina ma jiro ee ka fikira masiirkiina oo tashada tala kale ma ay laha qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين اللهم إني نسألك العفو والعافية ومعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة يا رب العالمين الحقيقة